waxa ilaahay qoftan qof bini aadan yani hadalkiisa qaadanaysa ma aha dadka oo hinta jilaac u maleey oo hinta waa dhaqtaradeeda hadda idii sheegaya waan ku faraxsanahay inaan shaqaal cusub aan sameysto oo he boorkan markuu yimid soo biiray quraan ay soo saarteen ciyaalkayga markaas soo baxay dhaxda intay dhigteen ee quraan ay soo saarteen hooyadii macaan waa u tagay waxaan aad ugu xumahay inaan la soo socosiinin familkayga farxii soomaali official talaabada aan qaaday oo aniga hadafkaygii iyo higsigaygii iyo laakiin waa idigu cudur daarnaaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa idii salaam dadka laga beer meel kasta dunida dacladeeda ka joogtaan ee waa gabadhiina farxii cabdimuudey caasidiina iska caasiyan iska hawaayo idiin la soo socosiinin talaabada aan qaaday waa familkayga waa uu qasab inuu ila socdo wax kasta oo aan sameynayo laakiin waa ka cudur daarnaa taasna waan idiin raali gelinayaa tiim farxii soomaali official gabadhiini oo idii raali gelinaysa idii socoto horto intaanan yani gudaha u galin barnaamijka idii wado waxaan joogaa dalka soomaaliya caasimada muqdisho intay la socoto oo meelaha kale ka aragtay iyo wixii tiktok igaga xiran iyo dadkii bejijka kasoo arkaybo way arkeen iyo dadka lifekeyga la socday dadkaan arkin hadda idii sheegaya aniga tilaabaan qaaday qofka bini aadamkana waxaa fiican inuu hadaf leeyahay hadafka aad qaadaysid qorshe kastoo aad damacsan tahayna caqabado badanaa la kulmaysaa anoo og u bareeray inaa caqabadahaasna naag ka gudbi karta aan ahay oo ka imaaday meel tan ka xun caqabado tan kasii daran waan aniga 12 bilood oohin ku jiifanahay aan kusoo kacay aanan u jeejinin dad waxay sheegaayeen maantane dadkan meelaha ugu haysta waxaa idin leeyahay horto yaa waxaa idin leeyahay qoftan qof bini aadan yacni hadalkiisa qaadanaysa ma aha aniga waxaan raali geliyaa ilaahay subxaana watacaala hooyaday macan iyo owlaadeeda dad kale aniga ma raali geliyo inta wanaagsan waxaan ahay iyo waxaan galo iyo waxaan gudo way ogyihiin almuhiim aniga soomaaliya waxaa u imaaday madaxdeeda inaan la kulmo oo ugu sareeyo madaxweynahayga ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha baarlamaanka iyo duqa magaalada muqdisho insha allahna waxaan rajaynayaa in aan jawaab ka heli doono inaan hadafkayga gaari doono in aan la wada kulmi doono madaxdeeda xaq ayaan u leeyahay wixii mala ah iyo wixii weligiin aan mala ah samayn jirteen waa dadka soomaalida way mala badan yihiin mala waa dembi dembina waa naar waa mala badan tihiin shaqaalo cusub aan ku sameeyey boorkan dartiisa shaqaalaha cusub oo boorkan igu soo raacay waxaan leeyahay welcom iisoo dhawaada ila shaqeeyo shaqo fiicana ay qabanaysiin fahmaysaa dembi yaryar baan galnaayo dadka naga dhaqaayo laga meeray saax noogu dhaqay baa tihiin waan ku faraxsanahay inaan shaqaalo cusub aan sameysto oo he boorkan markuu yimid soo biiray inta muxaafid ahna waxaa idin leeyahay aad baa idii jeclahay dadkii ii duceynaayay dadkii idhaahay hadafkaaga hore u gaar waan ku duceynaynaa ducadiina horta ilaahay subxaana watacaala ha ii aqbalo mar kastana waxaan ka noolahay ilaahay subxaana watacaala i jecel oo addoontiisa uu jecel yahay imtixaan kasto oo gashan ku guulay aan ahay maadaama aan ahay hooyo soo dhabar adeegtay alxamdulilaah dad baa dhahaya hooyo jilacsan oo hinta anigu laalaan aan horto dadka oo hinta jileec u maleeye oo hinta waa dhaqtaradeeda hadda idii sheegaya hadda ka hor idiima sheegin laakiin hadda idii sheegaya oo hinta ay igu caynaysaan waa dhaqtaradeeda waa isoo daweysay waa dawadeeda la-aanteedana ilmo ma korsan lahayn yuu helay ila tahay maalintaa shukri aan ku curtay oga curudeeda ah maalintaasay saaxiib aan noqona aniga ayada makala tagno oo hintana igama dhammaan doonto haddii aan guuleystana guusheeda aan gaarano farxadaan la ilmeyn doonaa haddii ay xanuun ihaayeen xanuun baa la ilmeyn doonaa mar walibana oohinta walaalaanana kalama fogaano ee idinka dadka indhahooda idinka imaani noqdo dadka aan ma aragtay ii sheeg yaa hee iska noqdo idinka idinkaa idii siiyey laakiin oohinta ha iga caynina oohinta waa walaashay waa wehelkayga alxamdulilaah marka waxaan rabaa inaan idii sheego qofka hadaf markuu leeyahay caqabado badan oo la kulmaaya dadka waxay ku dhigaayaan odax waxay ku dhigaayaan qarsho waxay ku dhigaayaan midiyo waxay isku dayayaan in ay kaa joojiyaan meesha u socotid laakiin aan naag la istaaji kara miihi waa ogtihiin maanta meesha aan taaganahay anii ilmahayga meeshaan aan i ciyaalkayga geystay dadkii ku dabaabi jira dhihi jira aawe qurbaraadis waaye way tahriibaysaa iyo lacagay ku tahriibtay rataan ordigan waxay u taageeraysaa viisaraadis waaye maanta anii ciyaalkayga alxamdulilah nairobia ku nool nahay waad aragteen dadkii daninaayo dhan dembi baa iga dhaqdeen waa ii shaqayseen hadda waa diyaabantihiin
maanta tan idinko yaaban oo mal abaalaysiin u dhaysiin saas amay tahay amay saan u socotaa amay saas u socotaa qofku wax yima tihiin oo malaa'ig loo soo waxyood ma tihiin cidii soo waxyood ma jirto yaani cilmi qayb marka sameeyneysa waa kuwa gaalada la tartamaysa gaalada cilmi qayb sameeyay bari wixii dhici doona iyo waxa sameeyneysa qofkan wuxuu u socdo fahmaysa cilmi qaybka idinka idii siiyo shaqo wanaagsan ay haysin ani ii shaqeeya laakiin waxa idii leeyahay aad baa idii jeclaa dadkii aniga igu xiran oo tiim famir farxii soomaali ofishiyaal haaf turki asxaabteeda dadka qalbiyada wanaagsan dadkii ii duceeyey dadka quruxdan ilaahay ka suk ka i gaarsiiya dee hadda dada anaga si quruxdan dada iga soo saartee dadkii ii duceeyey dadkii hiil ii hoo ila garab istaagashal markaa xaalada adag aan ku jiray kuwii cayna waa kuwa hadda soo nuuxsaday shaqo la-aana inta qabatay hadday soo nuuxsadeen boorkaanina ku imaadeen qaarna way cusub yihiin qaarna waa kuwii howlgab ahaayo shalay shaqooyinka ii haayeen oo dibdhac ka noqday nairobi markaa tagay ninaa geestay traagla aroosay dhahay ayaantoo ii shaqeeyeen way fariisteen markay arkeen nin farxiyo kasoo horbaxeenin markay arkeen nin farxiyo oo ma aragtay ii sheeg aan qabin way nasteen hadda marka shaqadii aa idii soo celiyey shaqo wacan boorkan shaqaalo cusub baan ku samaystay aniga naag wax maqlaysa mihi hadafkayga waxay tahay ma taqaanaa halkan dheg ducada waalidkayga iyo ducada ilmahayga qur-aan ay isoo saarteen ciyaalkayga markaas soo baxay dhexda intay dhigteen ay qur-aan isoo saarteen hooyaday macaan waa u tagay waxaan soo degtay talaado arbacan joogo muqdisho khamiisna hooyaday u tagay dhabarkayga dharbaaxday markaas soo baxay iyadoo ii duceynayso dhabarka iga siinayso daqiiqdaqiiqada igu duceysaa daqiiqdaqiiqada ii soo wacdaa ee dhahda hooy hay intay wax kuu marayaan intaan haysto hooyaday intaan haysto ilaahay subxaanahu watacaala aan raaligelinaya aanan wax xumaan aan sameynayn hooyo sharfan ahaa alxamdulilah ilmeyga xaaraama siiya xitaa nin mashukaasadoo maraa baby love you hal dollar leeyahay dab uguma shubo ilmeyga alxamdulilah fahmaysiin alxamdulilah intaan haysto soomaali shacab i jecel oo ii duceynaayo oo ma aragta garabkayga taagan oo idhaahay hore u soco waa kuwaa duceysanaa tahay aniga cayaanka ma aragta waxba igama bedeli karaan dhegna uma dhigaayo waxay ka hadlayaan marka hadda insha allah waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalka waa idigu dheereeyey tiam farxii soomaali ofishiyaal dadkii leega beeray gabadhiinu waatana casin waayo way idiila soo socosiin weyse iga raali noqdo waa idiga raali gelinaa mar labaad mar saddexaad kun jeer iga raali noqdo insha allah boorkan iyo meesha ku dambeeyo waa la socon doontaa inakane waxaa idiga sii tagayaa sidaa ii nabadgeliyo hal mid ha iga hilmaamina ducada ducada aada shalay iigu garab istaagteen aada iigu yeelaseen maanta ducada waa sadaqe ha iga hilmaamina salaad kastoo dukatiin dadka oo joogo sacuudiya xajka joogo baytullaahi joogo iisoo duceeyo masaajidka markaa gashiin dukanaysay iisoo duceeyo markaa salaad dukataan iisoo duceeyo hadafka aniga aan leeyahay inuu ilaahay igu guuleeyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu